kadib kulamo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada muqdisho uu ugu socday midooda musharaxiinta ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ay ugu hadleen sida ay ku bilaabatay doorashada aqalka sare iyo shirka ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaranka ee ka furmaya gudaha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya. War saxaafadeedka midooda musharaxiinta oo ka koobnaa laba beej ayaa waxaa walaac loogu muujiyey sida ay ku bilaabatay doorashada aqalka sare ee dalka, sidoo kalena ay u taagan yihiin xaqiijinta sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigii loogu ballamay ku dhacdo. Sidoo kale midowga musharaxiinta ayaa dalbaday in habraaca doorashada aqalka hoose ay noqoto kuwa daahfuran oo wada ogol ah, sidoo kalena shirka golaha wadatashiga qaranka la ballaariyo iyagoona soo jeediyey 4 qodob, kuwaas oo kala ah 1. In 135 odayaal dhaqameed ee loo aqoonsado hogaaminta dhaqanka beelaha Soomaalida saldhig ay u noqdaan soo xulista ergooyinka doorashada xildhibaanada aqalka hoose. 2. Inay doorashadu ay ka dhacdo goob ammaan ah oo amnigooda ay sugayaan booliiska federaalka, dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale AMISOM, kuwaas oo iswada kaashanaya. 3. In kaalinta dowlad goboleedyada kaliya ay noqoto fududeynta habsami u socodka doorashada. 4. In bulshada rayidka, ururada caalamiga, xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ay ka ahaadaan amba kor joogto ay ka noqdaan habsami u socodka doorashada dalka. Ugu dambeyn, midowga musharaxiinta ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble kulanka wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda si nabad ah dalkana uu u horseedo xasilooni siyaasadeed, ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan ka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo isdaba jooga ku lahaa gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Deeq macalinkiina jekey za TV Muqdisho. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.